madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo weli ku xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Axmed Cali Cusmaan Karaash ayaa shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee toddobaadkan ay ka qayb galeen gudoomiyasha gobolada, degmooyinka, saraakiisha amniga iyo la taliyayaasha madaxweynaha. Kulanka ayaa toddobaadkan waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa dardargelinta shaqooyinka socda iyo adeega dowladnimada ee bulshada loo hayo, iyadoo madaxweynuhu warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradaha, gudoomiyasha gobolada, degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo kulanka ka qayb galay. Kulanka marka uu soo hadlaaday kadib, atooyada dowlad goboleedkaasi Puntland Jaamac Dabarani ayaa warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane Axmed Cali Cusmaan Karaash waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ee dowladda Puntland. Shirku intii hore uu ka ballaarnaa waxaana ka qayb galay gudoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Puntland, saraakiisha laamaha amniga iyo la taliyaal madaxweyne. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay xaaladda guud ee Puntland, amniga Puntland oo meel wanaagsan maraya, iyo dadaalka dowliga ah socda ee lagu sii horumarinaya amniga oo aad guud ahaanba degmooyinka, magaalooyinka, tuulooyinka iyo deegaamada kala duwan ee Puntland looga dareemayo isbeddelka horumarin ee dhinaca amniga ah, taas oo madaxweynuhu ku bogaadiyey hay-adaha iyo laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo sida wanaagsan ee hawshaasi loo sii dardargeliyey. Madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu warbixin ka dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada kulanka ka qayb galay iyo weliba hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda Puntland, oo dabcan wasaarad kastana ay ka warbixinaysay shaqooyinka u socda iyo meesha ay wax marinayso. Kulankan ujeedkiisu waxa uu ahaa in si guud la isugu wareysto xaaladda guud ee Puntland, in la sii dardargeliyo shaqooyinka dowliga ah, in la hubiyo adeegyada dowliga ah inay gaaraan bulshada qeybaheeda kala duwan ee adeega loo hayo. Madaxweynuhu waxa uu faray dhammaan hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan ee kulanka ka qayb galay in la sii horumariyo dardargelinta adeega bulsho, ka shaqeynta hirgelinta horumarada kala duwan ee socda, iyo weliba sii xoojinta amniga. Waxaana uu ahaa kulan aada u ballaaran oo kala warqaadasho dowladeed ah, dabcan siina dardargelin doona shaqooyinka dowliga ah ee socda. Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.